فيد ناكسا صاحب يال هالكن وا سيتي اف ام واد كدغي سنيسان اونلاين كبرها بلشدا يو برتان انترنت كلنا هي سيتي اف ام somali.com مجد اف ام سيتن يو سغال جوور يو نباحي غيدا ايد نغا مقلسان صاحب يال وا هبين سبتي اي سي بحيسو احد يا سو هينيسا تاريخ دو حيكو بيغنتا 19 بش 9 سنه 2022 قودوبد برامج كاد كدغي سدونتان وحا كامي نوقنيا دولتا سوماليا او كوور بخصي دياردي كو سو دحداي غرونكا دياردايه مقديشو dibu dayactir lagu sameeyay wasaaradaha cadaaladda iyo qaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya duqo muqdisho oo dhagax dhigay xarunta ciidamada ilaalada deegaanka xamar maamulka koonfur galbeed oo ku baaqay in la dhiso buundo laga dhagax dhigay deegaanka jasiira masuuliyiin ka tirsan galmudug ayaa deegaanka ceel aqwaan ka dhagax dhigay xarunta guud ee deegaankaasi wafdi ka socday wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka koonfur galbeed oo gaaray xabsi laga dhisay duuleedka baydhabo qodobadaas igu waxa nagu soo kordhay aad degaysan doontaan saaxiibayaal waxaanay Cumar Yusuf daacaday barnaamijka soo saaray Abuukar dhanka farsamada ayuu ka qaabeynaya intaas oo dhan aan ka hormariyo wararka caalamka iyo Hussein Frey Hussein Mahsanid Cumar Yusuf maareeyaha garoonka diyaaradaha Aden Abdulla Usmaan Aden Cadde ayaa ka warbixiyay diyaaradan ku soo dhacday gudaha garoonka waxaana uu sheegay maareeyaha garoonka in diyaaradani uu leeyahay company lagu magacaabo Silver Stone oo hore ugu howlgal jiray garoonka diyaaradani ayuu sheegay in ay sahay u siday ciidamada Amazon ee ku sugan gobolka Hiiraan balse ay ku timid cilad kuna waxyoolobeen duulihii diyaaradda iyo caawihiisa saaka ayay diyaaradani ku soo dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho siyaasiya wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay dib u dayactirka wasaaradda cadaaladda iyo awqaafta wasiir Xasan Xuseen Haaji ayaa sheegay in burbur uu ka jiro labada wasaaradood dibna loo habeyn doono maxkamadda sare ayuu sheegay in dayactirkooda uu dhamaaday isagoona dhanka kale ka waramay waxyaabihii u hergalay inta uu xafiiska joogay wasiirka oo sii hadlaya ayaa sheegay in dhismaha lagu dayactirayo wasaaradahan ay kaalin weyn ka geysteen hay'adaha ka hawlgala gudaha dalka isagoona sheegay in dhaqaalaha lagu bixinayo ay u marayaan qaabka ay dowladda Soomaaliya u qaybisay sida uu hadalka u dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Filish ayaa dhagax dhigay dib u habeyn lagu sameyn doona xarunta ciidanka ilaalada degmada Xamar iyo dad degista taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka Cabdi Nasir Inda Qarshe ayaa ugu warbixiyay gudoomiyaha shaqada ka socota halkaasii iyo muhiimadda ballaaran ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed Cumar Cali Cabdi gudoomiye ku xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Cumar Filish ayaa sheegay in xarunta dhismaheedu uu yahay mid weyn damba ah balse ay ku dhaceen biyaha badda ayna dib u dayactirayaan kusimaha wasiirka wasaaradda warfaafinta ahna wasiirku xigeenka wasaaraddaasi Cabdi Nasir Cumar Jaamac ayaa soo saaray wareegto uu ku farayo warbaahinta Soomaaliland inay si siman oo dhexdhexaad ah ay u baahiyaan barnaamijyada iyo wararka ka dhaca gudaha Soomaaliland sidaasna waxaa lagu sheegay qoraal uu maanta soo saaray kusimaha wasiirka warfaafinta kaas oo noqol ka mid ah soo gaaray xafiiska wakaaladda wararka ee Solna ugu dambeyn wafdi uu hoggaaminayo wasiirka cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kormeeray dhismaha xabsi weyn oo ka socda duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ahna xarunta ku meel gaarka ee dowlad goboleedkaasi taliyaha ciidanka asluubta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka hadlay muhiimadda ay u leedahay dhismaha xabsigan wasiir maxamed xuseen ayaa ka hadlay kormeerka dhismaha saldhigga isagoona amaanay shaqada ka socota saldhigga warka caalamka ayaa intaasii ku eeg aan dib idin ku celiyo xarunta muqdisho ee qaybaha kale ee barnaamijka aad baad maasaday xuseen aynu ku bilaabnay saaxiibayaal sida hor dhaca barnaamijka aad ku dhageysateen xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixisay diyaarad ku soo dhacday garoonka diyaaradaha Aden Cabdulla Usmaan Aden Cadde diyaaradda ayaa waxaa qaybta hore ka gaaray burbur iyadoo ay ku waxyeeloobeen dadkii saarnaa laba kamid ah maareeyaha guud ee garoonka diyaaradaha Aden Cabdulla Usmaan Aden Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyay diyaarad ku soo dhacday gudaha garoonka waxa uu sheegay maareeyaha in diyaaradda ay leedahay kambani lagu magacaabo Silver Stone horeyna uga howlgali jiray garoonka diyaaradaha waxana uu sheegay in uu sahay u siday ciidamada Amisom ee ku sugan gudaha magaalada Bredweyne ee xarunta gobolka Hiiraan balse ay cilad ku timid sidaasina ay waxyeelo ugu soo gaartay kadib markii uu dib ugu soo laabtay garoonkii uu ka kactimay magaalada Muqdisho waxana uu sheegay inay ku waxyeeloobeen
labaqofood oo kala ahaa duuliyaha iyo caabiyihiisa iqdu tahay 19kii bisha September 2020ka qiyaastii koodi iyo barkii aroornimo baad diyaarad maysan soo dhicin diyaarad noocdu yahay Fokker 50 nooc loo yaqaan 5Y oo leeyahay kambaniga Silverstone oo awl background-ka ka hawlgali jiray xaruntiisuna ay tahay Nairobi diyaaraday leedahay baa waxay u duushay aroortii hore Beledweyne waxay qaaday cargo ay leeyihiin ciidamada Amisom iyo ay awl baqadi jirtay markay diyaaradu maqreed waxa waqti kooban 15-15 daqiiqo markay duushay ka bacdi bay waxay codsatay soo noqosho iyadoo sheekay cilad farsamo oo hydraulic problem ah dhinaca hydraulic-ga diyaaradu way soo noqotay runway-ga ka baxda runway-ga markay ka baxday bay waxay u sibbatay dhanka midigta oo badda muddo markay socoteen waxay ku dhacday gidaar dhinaca badda ku xirnaa oo biyo celin jiray bay afka hore uga dhacday diyaaradaas waxaa la socotay 4 qof oo crew-gu 4 bay ahaayeen laba markii horeba waa soo baxeen laba oo ah pilot-kii kay pilot ninka la yahay pilot-ka caawiyaha pilot-ka baa ku haray maadaama diyaaradii afka hore ay wax ka gaareen in la soo saaro xoogaa bay qaadatay labadoodina waa laga soo saaray inkastoo ay takhaatiirtu report rasmi ah ka keenin doonaan laakiin labada pilot-ka iyo caawiyihiisa waxaan filayaa inay lugaha wax ka qabaan iyagana waxaa loo qaaday dhinaca isbitaalka xalane diyaaradii waxaa la isku dayay in rawayga laga leexiyo diyaaradii kale oo soo dhawaana waa la weeciyo kuwana waxaa loo weeciyay dhinaca Baydhabo kuwa waxaa loo Kenya ka socotay waxaa loo weeciyay garoonka Wajeer waxaa la isku dayay mar dhow in laga qaado rawayga duulimaadkan si caadi ah loo furo waxaa la isku dayay mar dhow waxaan u maleynayaa muddo ka bacdi garoonka caadi saakay ay diyaaradani ku soo dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho dib u dayactir ayaa lagu sameynayaa wasaaradaha cadaaladda iyo midda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya wasiirka cadaaladda abukaate Xasan Xuseen ayaa waxa uu ka warramay burburka wasaaradahan iyo sidoo kale dakhliga lagu maalgelinayo dhismaha wasaaradahan dayactirkan inaan maanta bilaawno waxaa culays weyn nagu hayay aniga shakhsi ahaan igu hayay burburka wasaaradda ka jira iyo burburka maxkamadda ka jira labadaba maxkamadda sare san saadaad u ogtihiinba labada dhismaba taariikh qadiimi ay leeyihiin burburkiina waxaa soo gaaray dhibaatooyin badan maxkamadda sare alxamdulillaah waad aragteen oo waa noo dhisintay dadaal weyn baa la geliyay hay-ooyin caalami baa lala xiriiray ilaahay mahadiisa maxkamaddii sare hadda dayactirkeeda waa noo dhammaaday waa lagu shaqaynhayaa waxaa kale ayadana noo hirgelay jidkan oo maxkamadda iyo labada wasaaradood soo galayay dayactirkiisa markaan aan xafiiska imaadeba aan ka wada shaqaynay maxkamadda iyo labada wasaaradood oo jidkan aad u jeedino mutalaalka la dhigo hadda aad ku fiican waxaa kale marka culays weyn naga hayay labada wasaaradood dhismaha ay wada leeyihiin burburka gaaray aad soo aragteen waxaan isku daynay inaan u raadino dhaqaalo lagu dhiso waxaan u yeernay dad muxsiniina oo dalka jooga oo shirkada ay ka mid yihiin aan weydiisanay in la dayactiro meelo badan aan galnay 3 sano ee barkii aan soo dhaafnay hal maalin lagama fadhiisinin si loo heli lahaa dayactir alxamdulillaah waxaa noo hirgashay inaan helno dhaqaale lagu dhiso anigoo la xiriirnay safaarada iyo beesha caalamka maadaama aan ognahay
دخلينا دولة إنه عاد ويجري هاي كل ما فربضن بنك قلني إلا مرحلة أن سو قارنو قيب كمدة حفيسة كور ملك مدة إنه يسود دنتي ملك بدن باو قايلة داميني أن لنا هاي شقالة هل كان كشقينا يا والله بذ وزارة إسكو جيران هدي دبعت قارتنا ميشان إنه dhibaato gaaraysa aan ka cabsanay ee waxa alxamdulillaah noo hirgalay in hay'ooyinkaas caalamiga ee naga caawiyeen dhaqaalihii lagu bixiyay ee dib u tayactirka markii aan dhaqaalaha helnayna waxaan isku daynay processkii ee habra ay lagu dhisi lahaa in aan marino nidaamka dawladda Soomaaliya ay u degsatay oo la mariyo qandaraasaha ee dadka la siinayo si loo helo daahfurnaan iyo isla xisaabtan barnaamijkaas oo hoggaaminaysa wasaaradda maaliyadda habraas oo bal iyo wax la jiraan qaatay alxamdulillaah hadda waxa ku guuleystay company Soomaali ay leedahay oo horena waxa u dhisay la yaqaano recordkooda la yaqaano inay dhisaan marka dhismaha insha Allah waqti dhow bilaabanaya labada wasaaradoodba waxaan rajaynaynaa ugu badnaan saddex bilood laba bilood ibar inuu ku soo gabagabowo waxaana ahayd arintan qorshe bilaawday markii aan xafiiska imaanay ilaa hadda qorshe socdi way waxaan maanta Ilaahay ugu mahadcelinayaa aan wasaaradaha iyo wasiiradooda iyo shaqaalahaana aan ku bogaadinayaa in maanta noo hirgashay in aan dayactirkii aan dhagax dhigno oo haddii aan ka tagno wasaarada labada wasaaradoodba aan ugu tagno waxa oo raad ah laba shay ayaa ugu muhiimsanaa dal horumarkiisa dad in la dhiso wasaarada khubaro iyo dad badan oo la dhisaa jooga waxay soo saartay wasaaradda cadaaladda khaas ahaan shuruuc fara badan ay aad iyo aad ugu dadaashay oo shaqo badan ay qabatay wasaaradda diinta tabcan iyo wasaaradda oqafkii arrimaha diinta waa ayda markii laga soo tago hadii shacab weynaha markii laga soo tago ayda u xil saaran siyaasadaha iyo ilaalinta diinta ayda u xil saaran wasaaradda cadaaladda iyo sareenta sharciiga iyo hirgelintisa ay u hel saaranta labadan wasaaradood waxay aasaas u yihiin mujtamaa islaam ah oo cadaalad ku dhisan in la helo iyay labadaba ay u hel saaran yihiin dadaalna waa la muujiyay waa insha Allah waxayn markasta ku dadaalayaan in shuruucda dalka la soo saarayo ay markastaba waafaqsanaadaan shariicada Islaamka waa abukaati Xasan Xuseen Haaji wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya qaybii dhex barnaamijka caawiyo Soomaaliya ayaa nasa soo garnay saaxiibayaal meel ka soo joogtaan habeen wanaagsan ayaan wadan ka leenahay online ka baraha bulshada iyo bartaan internetka ku leenahay ctfmsoomaali.com ayaa si toos ah nooga maqleysaan muujad 89 MHz ee jawwar iyo nabaaxigeeda ayaa si toos ah nooga dhageysanaysan mar kale aan dib idin kugu celiyo wararka caalamka iyo Xuseen Fareey Mahasanid Umar Yusuf maareeyaha garoonka diyaaradaha Aadan Abdul Usmaan Aadan Cadde ayaa ka warbixiyay diyaaradan ku soo dhacday gudaha garoonka waxaana uu sheegay maareeyaha garoonka in diyaaradani uu leeyahay company lagu magacaabo Silver Stone oo horey ugu howlgal jiray garoonka diyaaradani ayuu sheegay in ay sahay u siday ciidamada Amazon ee ku sugan gobolka Hiiraan balse ay ku timid cilad kuna waxyoolobeen duulihii diyaaradda iyo caawihiisa saaka ayay diyaaradani ku soo dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho siyaasiyaha wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay dib u dayactirka wasaaradda cadaaladda iyo awqaafta wasiir Xasan Xuseen Haaji ayaa sheegay in burbur uu ka jiro labada wasaaradood dibna loo habeyn doono maxkamadda sare ayuu sheegay in dayactirkooda uu dhamaaday isagoona dhanka kale ka waramay waxyaabihii u hergalay inta uu xafiiska joogay wasiirka oo sii hadlaya ayaa sheegay in dhismaha lagu dayactirayo wasaaradahan ay kaalin weyn ka geysteen hay'adaha ka hawlgala gudaha dalka
isagoona sheegay in dhaqaalaha lagu bixinayo ay u marayaan qaabka ay dawladda Soomaaliya u qaybisay sida uu hadalka u dhigay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Filish ayaa dhagax dhigay dib u habeyn lagu sameyn doona xarunta ciidanka ilaalada degmada Xamar iyo dad degista. Taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka Cabdi Naasir Inda Qarshe ayaa ugu warbixiyay gudoomiyaha shaqada ka socota halkaasi iyo muhiimadda ballaaran ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed. Cumar Cali Cabdi, gudoomiye ku xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Cumar Filish ayaa sheegay in xarunta dhismaheedu uu yahay mid wii damba ah balse ay ku dhaceen biyaha badda ayna dib u dayactirayaan. Kusimaha wasiirka wasaaradda warfaafinta ahna wasiir ku xigeenka wasaaraddaasi Cabdinaasir Cumar Jaamac ayaa soo saaray wareegto uu ku farayo warbaahinta Soomaaliland inay si siman oo dhexdhexaad ah ay u baahiyaan barnaamijyada iyo wararka ka dhaca gudaha Soomaaliland. Sidaasna waxaa lagu sheegay qoraal uu maanta soo saaray kusimaha wasiirka warfaafinta kaas oo noqol ka mid ahi soo gaaray xafiiska wakaaladda wararka ee Solna. Ugu dambeyn wafdi uu hogaaminayay wasiirka cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kormeeray dhismaha xabsi weyn oo ka socda duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ahna xarunta ku meel gaarka ee dowlad goboleedkaasi. Taliyaha ciidanka asluubta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka hadlay muhiimadda ay u leedahay dhismaha xabsigan. Wasiir Maxamed Xuseen ayaa ka hadlay kormeerka dhismaha saldhigga isagoona ammaanay shaqada ka socota saldhigga. Warkii caalamka ayaa intaas ku eeg aan dib idin ku celiyo xarunta Muqdisho ee qaybaha kale ee barnaamijka. Aad baad u mahadsantahay Xuseen. Duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu maanta dhagax dhigay xarunta ilaalada ciidamada deegaanka Xamar sida warbixintan uu ku eegayo Maxamuud Daacad. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa dhagax dhigay dib u habeyn lagu sameynayo xarunta ciidamada ilaalada deegaanka Xamar iyo dad degista. Taliyaha ciidamada ilaalada deegaanka Cabdi Naasir Naqarshe ayaa ugu warbixiyay gudoomiyaha shaqada ka socota halkaasi iyo muhiimadda ballaaran ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed. Maanta waxaa sharaf noo ah in ay nagala soo qayb galo duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku xigaha duqa magaalada xagga howlaha guud Master Cumar Maxamed Maxamuud iyo maxaa haytana Cumar Cali Cabdi sharaf ayay noo tahay si uu duqa hore ugu ballan qaaday. Wuxuu ballan qaaday in uu dhisi doono meeshan taariikhda ah oo ahayday taliska ciidanka ilaalinta deegaanka iyo waaxda daldegada dawladda hoose. Waa labada meel oo haysa howlaha dawladda hoose oo dhan marka laga reebo dhulka iyo shatuuda. Marka ballanqaadkii maanta ayuu soo gaaray, maanta noo sugnaatay Ilaahay noo keeno howlo badan oo ku jira awgeed mar hore u fur lahaa laakiin may suuro gelin howlahii soo badan awgeed. Cumar Cali Cabdi, gudoomiye ku xigeenka howlaha guud gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa sheegay in xaruntan ay tahay dhismihii dambe balse ay ku dhaceen biyo badan. Aan maaragtay maanta qorxin iyo habeen iyo dib u dhis aan ku bilaawno. Dib u dhisku way socdeen meelaha xarumaha dowladda hoose iyo kuwa ka madax banaan oo dowladdu ay taag iyo tababarba u haysay inay dhistaba. Maalmahan waa dhiseenay, waxay ka mid tahay dhismooyinkii. Halkan waa meel loogu shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa qaata dhalashooyinka iyo ciidanka ilaalinta deegaanka iyo dhammaan wax alaala wixii dowladda hoose hoos imaada markii laga reebo waaxda dhulka iyo shuduudda iyo kuwa kale iska yar. Inta badan waa meesha lagu shaqeeya. Halkan waxaan rajaynaynaa meeshan oo ka qurux badan sidaan, ka bilic wanaagsan sidaan, insha allah inaad arki doontaan waqtiga ugu dhow hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar iyo waaxda dadigista oo ah laba xarumood oo gobolka Banaadir ah oo mataana ah, xarunta taliska ciidanka ilaalinta deegaanka waa xarun qadiimi ah, soo jireen ah, ku taalla xeebta badweynta Hindiya. Dhismahaas ma foga xilligii dayactirka ama dhismaha lagu sameeyey, laakiin haddana waxay u muuqataa mid duug ah
sababtoo ah cusbada badda ku dhacday darteed ayaa burbur uu ka muuqda baaxad leh ama mataqaanaa dildilaacyo waaweyn. Sidoo kale waxaa la mid ah xarunta kale oo dadhigista oo loogu adeego bulshada Soomaaliyeed, dhalashada iyo sugnaanta iyo waxyaabaha noocaas oo kale, documentationka warqadaha dowladda loogu sameeyo. Sidaa darteed maantay inaan dayactir ballaaran ku sameyno labadaas xarumood ayaan u nimid halkan oo aan u dhagax dhignay si ay qayb uga noqoto dib u dhiska baaxadda leh ee aan ka wadno gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdishoba. Runtii xarumaha dhaca xeebaha la mid ma aha kuwa kale oo meelaha kale ku yaalla, maxaa yeelay badda iyo cusbadeeda mar walba ku dhaca waxay u baahan yihiin marka sanad ama laba sano kadib in dayactir noocaan oo kale lagu celiyo. Marka sababtaan mudnaanta u siina waa middaas. Xarumaha kale maamulka gobolka Banaadir uu leeyahay in badan oo ka mid ah waa dayactirnay. Xarunta guud ee dowladda hoose dayactir gabagaba ah ayaa ka socda, kuwa degmooyinka sidoo kale, kuwa kaloo noo harana sidaan oo kale ayaanu dayactiri doonaa biidni ilaahil kariim si bal marka hore intay magaalada inteeda kale yacni iyadoo socota ayaan tan yacni xarumaheennana waxaan rabnaa inaan iyagana muujino bilicdooda iyo dhismahooda. Marka sidaas darteed ayaan maanta halkan u dhagax dhigaynaa. Waan rajaynaynaa muddo gaaban kadib inaan haddana xarig jirno iyadoo muuqaalkan muuqaal ka duwan leh. Maxamuud Aacad, raadiyaha telefishinka City, Muqdisho. Aad baad umahadsantahay Daacad. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku baaqay in la dhiso buundo laga dhagax dhigay deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdicaziis Xasan Cabdiraxmaan Haykal ayaa warbixintan eegaya. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa buundo ka dhagax dhigay deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose, taa oo ay maristeeda dhibaato weyn ku qabeen dadka deegaanka. Gudoomiyaha ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda deegaanka Maxamed Shuuqaale Maxamed iyo gudoomiyaha ku-xigeenka maamulka maalida deegaanka Jasiira ayaa dalbaday in maamulku uu ka qayb qaato dhismaha buundadani. Buundadan qarni badanay dhisneyd, hadda waa duntay. Si isxilqaana inaan u dhisno deegaanka iyo maamulka, sidaasaa isla garanay. Waxaan maanta dhagax dhigaynaa buundadii beerta cusbada ee deegaanka Jasiira iyadoon ku dhagax dhigaynaa si isxilqaan ah odayaasha deegaanka, muxuu ahaytaa wasiirada Koonfur Galbeed oo maanta marti noogu ahaa deegaanka nagala soo qayb galay dhagax dhiga. Cismaan Cabdi Muuse, wasiir ku-xigeenka caafimaadka iyo wasiir kulumeysiga Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa ganacsada Soomaaliya gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed ka codsaday inay ka qayb qaataan dhismaha. Farxad gaaray noo leedahay inaan imaano deegaanka Jasiira oo ah qayb ka mid ah dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Haddana waxaa farxad gaara noo ah in aan maanta dhagax dhigeyno dayactirkii buundadii. Muxuu ahay dhiirigelinaysaa, waxaana la wadaagi doonaa runtii golaha wasiirada. Ka dowlad ahaanna wixii aan awoodno waanaga qayb qaadanaynaa, hadday noqon lahayd muxuu ahay wixii karaankeena. Cabdilcasiis Cabdiraxmaan Xasan, Cabdicaziis Haykal, raadiyaha Telefish City, magaalada Muqdisho. Aad baad umahadsantahay Haykal. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa deegaan lagu magacaabo Ceel Aqwaan ee duleedka magaalada Gaalkacyo ka dhagax dhigay xarunta guud ee degmada, sida warkan mar kale uu ku eegayo Maxamuud Daacad. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa deegaanka Ceel Aqwaan ee duleedka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxa ay ka dhagax dhigeen xarunta danta guud ee deegaankaasi. Wasiirka wasaaradda biyaha iyo tamarta Galmudug Maxamuud Cabdi Kaashi, Xarsi Yuusuf Bare duqa Gaalkacyo, Xildhibaan Yuunis iyo gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada Galmudug ayaa ku baaqay in bulshada lagala qayb qaato dhismaha xarunta maamulka deegaanka. Dugsiga waxbarashada iyo xarunta daryeelka bulshada oo ay si wadajir ah u dhagax dhigeen mas-uuliyiintani. Inta kabacdi maanta waxaan halkan aan ka dhagax dhignay dhul ballaaran oo danguud loo bixiyey oo loogu talagalay in laga sameeyo saddex dhismo oo kale ah xaruntii bulshada iyo meel caafimaad
iyo waxbarasho runtii waa dadaaleen dadka deegaanku dhaqaale iska aruuriyeen meel bay marahayaan waxaan leenahay dadka markay wax qabsadaan in la dhiirigeliyo u baahan yihiin waxyaalaha ay aada uga cabanahayaan oo ay sheegeen waxaa ka mid ah ceel baa aada uga fog biyo ma leh deegaankuna deegaan ballaaran oo dad reemiyi oo fara badan ay ku xiran yihiin wey marka waxaan codsanaynaa hay-adaha ku shaqada leh iyo dowladda galmudug oo madaxdii nagala joogto in dadkan meel bay marahayaan wax loogu daray halkay malahayaan qayb ka miday soo gaareen oo fays ka mida dhaqaale iyo dhulba faysaskii maamul ee dowladeed waxaa garbahayga taagan fulintii ay qusaysay shaqadan ka arrimo bulsho ahaan inta ee nagu qusayso baarlamaanka iyo madaxda aan wada shaqaynta shanta wasaarado wada shaqaynta naga dhexayso oo qayb ka mid a shaqadooda ay taa jooga waxaan diyaar u nahay inaan la dabagalno taabno garab istaagno deegaankan waxa uu qabsaday in lagu dhiirigeliyo diyaarna waxaan u nahay meesha ay soo gaareen dhammaystirkeeda mid shaqsi mid guud iyo mid qaasaba inaan garab istaagno runtii muhiim bay u tahay in maanta xaruntan halkan ay dadku deegaanka si isku tashiya ay ku dhisanayaan ka dowlad ahaan wasaaradda waxbarashadu runtii waxay in badan muhiimadda siinaysaa in bulshada galmudug ay hesho waxbarasho tayo leh deegaanka meel kasta oo bulsho ay joogto oo jiilalku ay soo kacayaan ay waxbarashadii aasaasiga ahaa ay hesho hadduu ilaahay idmanana xarunta maanta halkan laga dhagax dhigi doono wasaaradda waxbarashadu ilgaar ay ku hayn doontaa oo ay la socon doontaa wixii alaalay wixii karaankeedaanana hadduu ilaahay idno waxaweye ma hagara doonto ay galmudug iyo ay uga baahan yihiin dhammaystirka iyo wixii kaloo laga caawin karo iyo arrintan sidii loogu garab istaagi lahaa ka wasiir ahaan fariintan waan qaadaynaa insha allah waan gaarsiinaynaa dowladdii oo dhan iyo in dad kale calaqoqaan isku tashteen waxna sameeyeen waana waxaa ugu muhiimsan loogana dayn doono deegaanka calaqwaan in dadka ayaga community wax bilaabaan arrintaa marka waxaa nagu dhiirigelinayaa in la fiiriyo mudnaantan la kala siiyo deegaanada isku tashta wax bilaabay meel wax dhigay iyo kuwa wax bilaabin waxaana siinayaa tilmaam fiican in ay jiraan dad diyaarsan hami leh rab inay wax bilaabaan waa dhiirigelinaynaa arrintan waxaanu ka bilaabeen waxyaabii ugu muhiimsanaa nolosha binaadamka waa waxbarasho iyo caafimaad arrintaas waxaan rabnaa inaan garab istaag ahaan waana garab taagannahay waan taageeraynaa maamulkana fariintaas wasiirada qaadi lahaa waynala joogaan shaqadiina ayaga qaban lahaa oo ka shaqeyn lahaa arrintan ka wasaarad ahaanna wasaaraddii biyaha iyo tamarta maalmahanba howlo culus iyo survey ama sahan iyo xog wareysi ku jirna deegaano badan oo galmudug ka mid ah mudugba ha u badnaatee qayb weyn ay ka noqon doontaa maanta imaanshahan aa imaanay deegaankan calaqwaan arrintan culayska biyaha ah ee deegaanka ka jirana waxaa rajeynaynaa insha allah in wax badan laga qaban doono hadduu ilaaha idmo maxamuud daacad raadiyaha telefishinka city muqdisho aada baad umaadsantahay daacad wafdi ka socday wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka koonfur galbeed ayaa kormeeray xabsi weyn oo laga dhisayo duleedka magaalada baydhabo kormeerkan uun hangabanay xabsiga cusub oo laka dhisahay degmadan baydhabo xabsigaasoo lanka talagalay in lagu kunaabsado cariiriga iyo isdulsaaranka oo hadda laka gaba xabsiga hadda magaalada baydhabo kayaala oo muddada dhowrka sane ah shaqeeyay xabsiguun dhaban may dadaal dheer angalnayha muddadii una roogni in laha furfuro laha ku shaqaysiyo lisheenna safaro badana angalni oo una xamaranka seenay alxamdulilah dadaalkii oo madaxweyne cabdicasiisna ay garab siiyey wasiirkii cadaaladda oo federaalki iyo taliyihii asluubta dowlad goboleed koonfur galbeed ilaa iyo taliyaha asluubta soomaaliyeed iyona ay garab siiyeen ma ilaahay suurageliyey inuuna bilii julaay bilii juun una meelan koyno dhagax dhigna shaqada safaylama in bilaawatay agost bilii agost oo hadaha dhaafni sebtembar bili lamaada ka jarna xabsigana meel faylaha hadda marahay darbishay qaybna waha wareeji qaybna hadda ballaawato qaybna wala dhamaay dhexbartaa marahayta bay la dhisahay sel blogii oo ka kooban ilaa iyo sagaal qol iyo hool ka kooban la dhisahay emaili dad kale ka baaray
فیسبون کنن تاسه کوبنای یه برکت داس یادانه میل فیل مرها یعنی آه هد اون ایرو کردن بلوین که هد در ایرو ایلا ایو سپ فبروری هدی لکشگه از فیل لکشگه گیو گیو کردن اون ایرو کردن می این ماه نگه قفل باق انجو جیسی دی آه انجو هرجرت دولت دی آه گرب نیستی دی آه اسپیدش ک ایو دولت فدرال ک ایو دولت جوبلات کنفرگل بد مدحینیشه مدحین عبدالعزیز ایو گوده هم به هد عدالت بدین تسلیم کتاب می فرین ام فرایه قلاد کشگه از ابنیگ غاز تنبولیس که این یه حقوق سرانگ این الله هنگال نه حدود سلی حبسه میل نیشگاه هدی این مالد ویتی لحک دروغی مثلا لحک دیدی آد میلو یه تلی هدی نیشگاهی برکه می فرینی نه هیه دب نیگه این کشگه ایت لیرین تیو کلاری از مجتمع ایو بلشده برمسیس که مثل میلو سند او حبسه کلاری این حبسه دول بدن هد به لحک کتابی الله دست لفده های مستقبل کدوم مسیفیش تو بودن دست نفده هاینا دیابت دیو از دلسارن کو اکوچار حبسه که دهه او مگر دو باید بگه که می تاویه این افربلو دیشان بلو هدک بعده این او لکوبه دانو حبسه لحوری جدون حبسه کن او هد اسمع کدره او که حالا دانن از بیش یا کشکه کرانو حرفت کبرد کرانو کار کالمن دای کرانو یا کنفیس کران یا حالا دانن حبسه گازنو ولی حبسه گازو هدله دگیان ولی مداس دولت انگارت یه لان هر سال دان و نکول تلا دان تلیه و اسلوب تی تلیه سلیگ تلیه حبسیگ گودهان من ما هنگایه انتقال پوچیستی یو هی ادو آهدوکش گای هایت دسمه هن این یه نمای فرانه وقتی انک دست بدن آلانگو به دستید بلاده هایتی دار بلاد تدو هدافی لام بلاد عمل میدمانه هوا لفر بلاد عمل افرت از بلاد یو کبوب سید یه فرانه سوء متاسی ملتی کجارت محبست یا لحنکوری جمله یا نکنافیسان قبیل یکدوم میبرم اشکایان اصلا سوگر نیست حب یال انت این سوگ بگبین مرکل عندی بدن کوی علی ورک عالم کی حسین مهسنت عمر یوسف ماریه هاجران کد یاردها عدن عبدالله عثمان عدن عده ایا کور بحی دیاردن کسرد عده جوده هاجران ک و حنا او شجی ماریه هاجران ک این دیاردنی اولی های کمپنی لگو مگا عوسل فرستون و هری اوجو هولگل جری هاجران ک دیاردنی ایو شجی این ایسهای او سیدی عدم دا آمیسون کسرگان کوبل کهیران بلسه ایو کتیمت علت کن و حیولو بن دولیه دیار دهی یعایی هیسا ساکه ای دیار دانی کسر دادی گران کد دیار ده ای مقاله دم خودشو سیاهی وزیر ک عدالت ده حکومت فدرال کسومالیا ایا که هدی دیبوده اعتیر ک وزیر ده عدالت ده ای او خافته وزیر حسن حسین حاجی ایا شی این بربر او کجرو لباده وزیر ده دیمنا الله هبین دانو محکمه دسره ایو شیعه این دیعتر کرده و دمای سگان رنگ کلاک ورمی وحیابی او هرگلای این تو حفیز کجوجی وزیر کاوسی هلیا ایا شیعه این اسمه لغو دیعتر ایو وزاره دهن ای کالین و اینکه گستن هی آدها که اولگل گذاه دلکا سگان شیعه این دکاله لغو آله لغو بحین ایو ای عمریان قاب که ای دولت سومالی او قی بیسی سیدا او هدلکا ودیگی گدومیا گوبل کبرادر آهن دوقا مقدسو عمر محمود عمر فلش آیا دچار دگد دیبو هواين لغو سمعی دونا حرون تعیدن ک ایلاده دگم ده حمر یاد دگیست تلیها عیدن ک ایلاده دگان ک عبد ناصر این دقرشه آیا اوجو ور بحی گدومیا شقده کس عت حل کاسی یه مهم دبلارن ای اوله ده های بلشده سومالیت عمر علي عبد قدومي كحجين كهولها جود إمام الكجبل كبنادر يقدوميها جبل كبنادر عمر محمود عمر فليش أي شيء إن حروت اسمها ويا هاي متوي دمبا أحبال سي أي كل عين بيها بدل أي نديب وضيع تريان قسمها وزير كوزارة دا ورفافين أهنا وزير كحجين كوزارة داسي عبد الناصر عمر جامع أي صار صاري صار وريكتو وكفريو ورباهين تسومال الله إنا يدسس من عدح دحادة أيو باهيان برامج جدا يورارك كدعا قدها سومال الله سيداسنا وحالاقو شاقي قرال أمان تسو ساري كسيمها وزيرك ورفافين تك كاس ونقل كميد أهي سو غاري حفيز كوكالة دورارك سولنا وقدم بين وفدي وقاميني وزيرك عدالة دولت قبلهات كوفرقل بي سوماليا أيا كرميري دسمها حبسي وين وكسو عدا دولت كمقالة بيدابو إحرون تا قبل كباي أهنا حرون تكو ملغار كا دولت قبلات كاسي تليها عيدن كا اسلوب تا كونفور قلبات سوماليا أيا كهد لي مهمة دا أي أولي دا هاي اسمها حبسيغان
وزير محمد حسين ايا كهالي كورميركا اسمها سلديقة اساقونا اماني شخدا كسعو تسلديقة واركي عالم كايا انتا سيكويك ان ديبيدون كوعليو حرونتا مقدشو ايقيبها كالي برامشكا اهد بعض ما سنتا حسين gudaanna saaxiibayaal way nagaaytaas barnaamijka caawa iyo Soomaaliya aniga Cumar Yuusuf ah ayaa halkan idin kala socodsiinayay saaxiibkay daacad ayaa soo saaray Abuukar yar dhanka farsamada ayuu ka qaabeynayay wararka caalamka Hussein ayaa inoo akhrinayay inta aan ku kulmi doono barnaamijkan kiisii xiga isma dhaafna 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 barnaamijkan